ولماذا إلهي سبحانه وتعالى كبعد من الضدك فراه بالناير هاي جبلان هان لغتين من هانا كحيرينك دونك بارلمانك هلوان نغا أضياشا لغانك سياسيين تقلا وزيرا لأيو مشالا انت هذا كلابا إنا نغام هاد عليو سعودوين تي قيمة على هاي دي نغو سعودوين ويالا لك سمايو يضو عن سفر ير وبحني أو شقو وهايد إنا نبال dadka wax naga dhaxayaan gaar ahaan beesha caalamka iyo hay'adaha amniga iyo kulligoodina ka wada hadalada bal xaaladda meesha ay maraysaa iyo wixii maanta hore loo qaban karay iyo meesha marxaladeedu ay maraysaa waxaan safarkaas gaaban ku joogay oo ku tagay Nairobi ee soo dhowr xaalaha safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno qolayska shabaabku ahaayo Soomaaliya siyaasadeedii meesha ay taagan tahay wadanku xagga uu socdo wada shaqeyn la'aanta iyo wada socod la'aanta dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadii kala go'naanshaha sistemkii dawladnimada ee Soomaaliya oo keenay kalaya cawaaqib darro aan idina mahadin doonin taasoo islaaya inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee danaya arrimaha Soomaaliya ay maanta ay arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso iyadoo mooddo dawladdi federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd shaqadii u taalay isku wadistii wadanku ay maamulaan midka uu yahay waxa uu baahan la aduudo meesha uu marayo isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay taasna aan filayo hadda inuu waqtigeedii soo dhamaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan la sii xamili karin in la wada hadlo Soomaalidu dhaqan horey lahayd wada hadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo laakiin nool baad u guri soo xidhdeenina waxa macna kale uma sameeynaayo dawladda saaxiibadana Kenya lafteeda waan wada hadal baan la galay laamaha ay xuseynaysay amniga gaar ahaan arintan dagaalka shabaabka iyo in aan qaadno hawlgal aan muddo badan sheegayno sidaan hadda aan lagu jiri karin inay muhiim tahay in operation la qaado shabaab aan la dagaalano iyadana aan isla waan isla qaadanay waana mid maanta la wada danaynayo saaxiibadeena guud ahaan inaga la qayb gala barnaamijka hawlgalku in hawlgal degdeg ah la sameeyo oo intaa ka badan hadda aan la fadhigi karin waxaa lagu mashquulay siyaasadii waxaa gacanta ka baxay loo iloobay amnigii marka inaan u soo jeesano taasaan priority asaar intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Jubbaland xaalad adag iyo marxalad adag baynu soo maray إن شاء الله هو أن كوجد من هذا المرحلة لها مفتيه بدن بينه ومن دونه وحن كلاه لدونه أنا وحن تودن وحن ما أنت إنه يلا سوماليا ما أنت وحن مشغول كتاي سياسة محن قبلنا يا نقرية يا كان نقرية لكن بعد ما أنت ودن كتالله ومتكوين وحن ما أنت دتك أي كوه هذا قياني وح سياسي وسومالي وكهذا burburka iyo dhibaatada iyo kala maqnaanshaha aan hore u sheegay Soomaaliya kuusan iyo walaalo iyo isku wadis walaalo waxay karaan nimna ma sameyn karaan khaladaad kale ma waxay karaan dawladdana waan u sheegnay inay ilaaliso shuruucda iyo dastuurka iyo waxa dadka u yaalay lagu wada dhaqmayo hadii qofku u tiisa ilaalin waayo da wixii kale dhibaato ay soo gaadhay waad garan kartaa waxa isagana ay saameyn ku yeelanayso shalay baa xadgudubyo la sameeyay wasiir baa la xiray si aan sharci ahayn ciidan baa gudoomiyaal iyo maamul baa la qaaday meelahan munaasab ahayn baa la geeyay dawladda kale interfere ku sameeyay wax kale lagu soo sheegay waa la qaaday maanta dawladdu markay gudoomiyaal degmo dawladda magacowday oo haykal dastuur iyo ku magacaabana shaqeyn intee qaada tiraahdo wax kale aan idiin sameyneyna xaq ay u leedahay muxuu yahay maanta haddaan anigu sheegto waxyaalaha federaalku uu leeyahay oo inaad anaa iskale maanta anaa lacagta iyo iskale immigrationka anaa iskale xuduudaha anaa iskale maxaygan anaa leh haddaan maanta inta iyadu lahayd ilaahda anaa leh waa gardarro aan sameynayo waxa dadka kale hagi karana waa sharciga iyo dastuurka haddii taa la waayo dee waxa weeye nin waliba dhibaatadu intay u joogtay u gaaraysaa
maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka gada inaan u yaro kaadino bal hal tartiib aan u xalino bal sidaan hala yeelo ilaa maanta ciidankii shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku lahaa in badan oo ka mid maanta ay shabaab gacanta u galeen kuwa ay ku ururineen baa dheereenaa ciidan baa la waxaynaya maanta ay shabaab soo sawirayaano ka heleen xoog cusub oo usoo kornay waa burbur siyaasadeed waa burbur amni waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynaya waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta soomaaliyeed ha u fakareen ha xusuusteen ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo waxa lagu sii socon karaya waxa ay tahay jubbaland waa dowlad goboleed ka mid a dowladda federaalka ee soomaaliya xaqa dastuuriga ee lagu kala bixi karaana cid walba waxeeda ku haysan kartaa in la wada tashado waxaa laga hadlayaa doorashada 2020 iyo dariiqay noqonayso heshiis siyaasadeed baa lagu gaari karaa doorasho iyo meesha la aadayo laakiin waan soo dhaafnay anaa idhi xilligii la odhan jiray maanta ma taallo anaa idhi iyo ra'yigana ayla qumaniya anaa jeediyey ra'yigeedii ma taallo wax kasta oon wada tashi lagala tashan horey baan u sheegnay CAC markaan lagu aasaasay halkan khudbaddii cabdiweligaas baa waxay ahayd 80% waddanka dowlad goboleedyada xukuma maanta madaxweynaha halkiis yaa lagu burburinayaa yaa lagu ogyahay mas-uuliyadda xaggee wax loo wada aan ka wada shaqaynay waxa danta guuda sida daynta la cafiyayo la dagaalanka shabaabka kan waxaan horey loo wadi karo aan ka wada shaqayno dib u heshiisiin wadahadal heshiis siyaasadeed doorashada dhacayso noocay noqonayso garoon aan isku waafaqsanahay inaan waxayno ha laga daayo dadka dhibaatada iyo mushkiladda mar walba soo noqnoqonaysa waxaan is leeyahay safaraa noo iman doona waan jeedin doonaa boosishanka aan qabniyo mowqifkayaga aada baad u mahadsantihiin idinkana soo dhaweynta waan idinka mahadcelinayaa soomaaliya maanta kugu sanbay meel ku tegi kartaa kuna socon kartaa anaa idhi waqtigeedii waa la soo dhaafay waxaan hadda dhowr qof ay soo weydiinaysay oo tegistayda iyo sababta aan u tegay iyo safar shaqaan u tegay anaana shaqada haddana safar shaqaan ka soo noqda waan ku imi wax kaloo intaa dhaafsani muuna jir barobagaandhaduna meesheeda ma dhaafayso marka waxaan odhan lahaa soomaaliya qof waliyo mas-uuliyadda ka saaran ha ogaado in berri lagula xisaabtamayo taani i saaran waa laygula xisaabtamayaa tan ninka kale iga sarreeya ama mas-uulka federaalka saarana waa lagu xisaabtamaya haddii ilaahay dhaha aan isku duubnaano midnimadeenu inaga inoo taalla odayaashan kulli waa dadkii shalay soomaaliya usoo rafaadee soo dhisay nin walibana uu garanayo marxaladii uu soo maray deenaan dib ugu noqonin innaga inoo taalla taasi aad baad u mahadsantihin.